hogaamiyaha kooxda TPLF Debretsion Gebremichael ayaa dib ugu laabtay caasimadda gobolka Tigray ee Itoobiya Maqale kadib 8 bilood oo dagaal kula jiray ciidamada dawladda federaalka Itoobiya isla markaana dib u joog ka ah magaalada isaga oo hoy iyo aqalba ay u hayeen buuraha iyo duurka gobolka Tigrayga tagitaanka Dr. Debretsion Gebremichael ee magaalada Maqale ayaa ku soo aadaysa maalmo kadib markii ciidamada dawladda federaalku ay ka baxeen magaalada Debretsion waa gudoomiyaha kooxda TPLF wuxuuna madaxweyne ka dawladdeegaanka Tigrayga oo uu hogaamiye ka xisbigiisa ka hor inta aan meesha laga saarin maamulkiisii ka talinayay gobolkaasi hogaamiyaha iyo asxaabtiisu waxay ka baxeen magaalada madaxda gobolka wax yar uun ka hor inta ayna ciidamada federaalku la wareegin gacan ku haynta magaalada Maqale dabayaaqadii bishii November ee sanadkii hore 2020kii markaasi oo ay ciidamada dawladda Itoobiya gacanta ku dhigeen guud ahaan gobolkaasi khudbad uu jeediyay markii ugu horeysay tan iyo qabsashadiisa oo ay baahisay warbaahinta Tigray Media House ayuu Debretsion wuxuu ku sheegay inuu ka adkaaday cadawga wuxuu sheegay in dagaalku aanu wali dhamaan muuqaal dhex wareegay baraha bulshada ayaa la arkay Debretsion isagoo xiran astaanta halgamayaasha TPLF oo u muuqda inuu aad u dhuubtay ama uu jir ahaan isbedelay ugu yaraan laba hogaamiye oo kale oo ka tirsan TPLF ayaa sidoo kale la arkay iyagoo la socda hogaamiyaha kooxda TPLF Debretsion xogaga Tigrayga ayaa salaasadii qabsaday dhul kale oo ka tirsan gobolkaasi maalin kadib markii ay la wareegeen gacan ku haynta magaalada caasimadda u ah gobolka Tigrayga ee Maqale halkaas oo ay ka carareen ciidankii iyo maamulkii taageersanaa xukuumadda Itoobiya iyo ra'iisul wasaare Abiy Ahmed mucaaridka ayaa qabsaday sidoo kale magaalada loo yaqaan Shire oo 140 kilomitir dhinaca waqooyi galbeed ka xigta caasimadda Maqale sida ay ku warameen ila wareegyo kala duwan oo amni oo ka tirsan qaramada midoobay oo la hadlay wakaalada wararka AFP warka ku saabsan qabsashada magaalada Shire ayaa horseeday dabaaldegyo ay wadooyinka ku sameeyaan shacabka ku dhaqan magaaladaasi oo si weyn u soo dhaweeyay kooxda TPLF oo mar kale gacanta ku dhigtay inta badan gobolkaasi marka laga reebo dhowr goobood oo ay haatan si haystaan ciidamada ama maleeshiyaadka Axmaarada oo haatan ay TPLF sheegtay in dagaalka ugu qaran la gali doonto dhinaca kale cambaarayn iyo qiiradaan caalamiya ayaa ka dhalatay fal ay ku kacday dawladda federaalka Itoobiya kadib markii dawladdu ay qaaday talaabooyin ay ku burburisay buundooyinkii la iskaga talaabayay si gargaarka gobolka Tigrayga loo gaarsiiyo maalmo kadib guuldaradii ka soo gaadhay gobolkaasi ciidamada Tigrayga ayaa isniintii dib u qabsaday gobolka kadib markii ay maamulkii iyo ciidamadii taageersanaa Abiy ay iskaga baxeen 8 bilood oo ay haysteen guud ahaan gobolkaasi isla markaana ay geysteen dambiyo ka dhana bini'aadanimada oo ay ku eedeeyeen hay'adaha xuquuqda dunida afayeenka TPLF Getachew Reda ayaa militariga Itoobiya iyo maleeshiyaadka Axmaarada ku eedeeyay inay burburiyeen 3 buundo oo dul maray wabiga Taseke khamiistii waxa sidoo kale uu sheegay in ciidamadu ay waxyeeleeyeen 2 buundo oo kale talaabadaasi oo ku qeexay ku talagal iyo dadaal lagu burburinayo isla markaana lagu diidan yahay in gargaarka rasmiga lagu gaarsiiyo dadka shacabka ah ee ku tabaalaysan gobolkaasi qaramada midoobay ayaa sidoo kale shacab ka qaaday inay rumaysan tahay in ciidamada maleeshiyaadka Axmaaradu ay ka dambeeyeen burburinta buundooyinka laga talaabo hay'adda cuntada adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyo WFP ayaa walaac ka muujisay burburinta buundooyinka iyadoo oo sheegtay in xitaa ka hor arintaas ay ciidamadu mar walba celin jireen gargaarka si loo gaarsiiyo dadka tabaalaysan ee ku nool gobolka ay colaaduhu saameeyeen Tigrayga madaxa isku xidhka gurmadka degdega ee WFP Tommy Thompson ayaa sheegay in hadda ay furan tahay oo kaliya hal wado oo gargaarka loo marin karo dadka rayidka ee gobolkaasi balse ay aad u dheer tahay wadadaasi xilli ay dad badan wajahayaan macaluul aad u xun dawladda Itoobiya ayaa dhanka kale maanta iyana beenisay inay xanibayso gargaarka waxayna sheegtay inay taasi bedelkeega ay dib u dhisayso kaabayaasha dhaqaalaha iyo sidoo kale marinada gobolkaasi eedeymaha ku saabsan inaan isku dayayno inaan dhuunta qabano shacabka Tigrayga annagoo u diidayna in gargaarku gaaro una adeegsanayna gaajooda hub ahaan waa wax ka baxsan aqliga waxa sidaas yiri ra'iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda dawladda federaalka Itoobiya Demakan Makanon
waxaan adeegsanaynaa dadaal kasta oo suurtagal ah si aan dib ugu dhisno kaabayaasha waxyeeladu ay gaadhay oo aan dib u soo celino korontadii, telefoonadii, internetkii iyo adeegyadii bangiyada ayuu yiri ra'iisul wasaare ku-xigeenka dowladda Itoobiya. Dalal iyo hay'ado kala duwan oo caalamiya ayaa cambaariyay burburinta buundooyinka waxaana tani sii kordhinaysaa eedeymaha hore loogu jeedinayay maamulka ra'iisul wasaare Abiy Ahmed ee ahaa inay xadgudubyo culus ka geysteen gobolka Tigrayga. Tan iyo markii ciidamada TPLF ay qabsadeen magaalada amaba guud ahaan gobolkii ay hore uga talin jireen isla markaana ay ka baxeen ciidamada dowladda federaalka Itoobiya waxa soo baxaya warar kala duwan oo sheegaya in guud ahaanba ay kooxda TPLF si rasmi ah uga adkaatay ciidamada dowladda ee halkaas haystay ku dhawaad 8 bilood. Dhinaca kale dowladda ayaa ku doodaysa in ka bixitaanka ciidamadeeda ee gobolkaasi ay dan uga lahayd arrimo la xiriira gargaarka bini'aadanimada iyo taakulaynta dadka rayidka ee halkaas ku dhibaataysan.